maamul goobka banaadir waxa waay wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kasto haysto hadii aha lahayd biyaha iyo wixii kale ka badanba caaw dhibaatada haysto waa biyo ummada waxeysata iyo ummada burka deganba iyo ummada degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran hadii aha lahayd qaxootiga iyo kuwa aanu haysan intaba hadii la isku gargaaro ilaahay noo gargaaraa waxaan rajaynayaa ummada islaamka gaar ahaan soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan inay isku gargaari doonaan roobku hadda waa uu joogsaday saacadda waa hadda 5 subaxnimo waay ilaa hadda ma hayno khasaaro qof ku dhintay ma jirto inta badii ummadani waa la soo badbaadiyey markii laga reebo guri ku dumay holwadaag iyo waaxda xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada insha allah waxaan xoogga saari doonaa waaga markoo baryane inaan ka saarno meelihii biyaha ay galeen waana mahadsantihiin.